السلام عليكم السلام عليكم سوغانتيني وعن ذي سنتي يا لهوريتي او يا لصحينو سوچيرانك يا هيدبان سوريدينكو سناية تزينو. شكرا لمدير مدرسة أم القرآن محمد يوسف كاهن، أنت يا مديرنا من أسس هذه المدرسة العظيمة وأسس بناء شخصية طلابك، فشكرا جزيلا لك. بسم الله تيرالا ميدي تالا كونتا دينا عادا كونتا مركا ادميسين دوكسيغا ام القرآن بودن اسكول اي مغالدا هرغيسا ايا حفلت او قبطي اردي دي كالما هوريكا كشي اتحان كي سند كا دوكسييد كا لبدا كون لبيا لباتان لبدا كون سدح ايا لباتان وحاني حفلت دي كسو قيب كالاي حلدي بان سعيد سوكيه يصيدو كاليه مسؤوليين مرتي شرف iyo waalidiinta iyo caruurtooda hal gudoonsiinayay shahaadooyinka iyo abaalmarinada kala duwan waxaan halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin iyo sidoo kale waalidiinta iyo caruurtoodu hal gudoonsiinayay shahaadooyinka iyo abaalmarinta kala duwan sidoo kale halkaasii waxa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulada Umul Quraan schools ee maanta runtii ah maalin aad u qiimo badan oo inoo dhamaaday sanad dugsiyadkii hore لين عندي رجلين تلقى صعوبة ما هي وردين عار دكان ما أنت كارين تقالين وين حق والد كنا سنة دي رجلين وصمة يا سكوا كلنا يوسف دي ردان مركا إن شاء الله حفلة دين ما أنت واحد دارن تهاي فرتان كسنة دوسية كعصب إيو عار دي دي كلمة في عن شيء إنه أبى المرينو مركا حفلة دين جودة هن إن تهاي تحسك سابسون تهاي إن عار دي دانا أديات بيوم هتسين عار دي ده شيء عار دي كلنا ساو سو كلو سو يعند دونا إن شاء الله يرجع تينينا sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ee runtii maamulka Umul Quraan oo aan filayo inay bulshadu aragtay in tarbiyad toosan iyo diin ubadka lagu barbaarinayo taasi waxay taraysaa in ubadkaagu barita ay ku anfacaan dadka anfacaan dalka anfacaan diinta anfacaan oo ay halkii taagan yihiin meel ka sareysa ay higsadaan aniga runtii kulay faan bay ii tahay waayo alxamdulillaah hadda waxa iga qalin jabiyay oo jaamacadihiina soo dhameeyay ilaa 4 arday oo hablay ina mabale iminkana secondary-go kaliya waxa ay dhigtaa 4 dugsiga hoose dhaxna qaar kale ayuu jiraa runtii waxaan isleeyay KG-ga ilaa secondary-ga inta waan ku daadsanahay waxaanan u arkay dan 4tii runtii iga baxay ama kiishanaad oo isna sanadka jaamacadda ka qalin jabinaya waxa weeyaan 4 tuba alxamdulillaah labana hore u shaqeynayeen sanadkana kii kala shaqada galay ka kalena insha Allah waxaan rajaynayaa isna in sanadka gudhiisa isna gali doono oo ah ninkaan hortaagan oo Cabdiraxmaan oo isna secondary-ga ka qalin jabiyay jaamacadda ka qalin jabiyay runtii waxa weeyaan waxaan leeyahay adeyno ubadka iskuulada si wanaagsan ugu deyno oo nidaamka iyo barnaamijka waxbarashada inuu ardaygu ku daba joogno maalina aanay ka dayacmin meel sare gaari karayaan anagu waxaan ka midahay waalidiinta ay ardaydu u dhigtaan dugsigan iyo dugsiyada kale ee Umul Quraanba waa dugsi sharaf iyo karaamo aad agteeda uga leh in badanna way loo dhigelayeen waxaan macallimiinta iyo maamulaha iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Umul Quraan sare dhexe iyo hoosaba iyo barbaarin baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka abaal mariyo in Ilaahay ka abaal mariyo wanaagaas iyo sharaftaas ay sameynayaan waxaan kaloo iyadana halkan aan dee in aan ka maqnay inoo isagana aan ku dareyna qolada warbaahinta ee la joogta oo iyaguna ka qayb qaadanaya baahinta khayraadka ka qayb qaadanaya mar qoraya ka carabka lagu dhufan oo inaga mid ah qaybteena kamid ah waalidkan ugu horeysinaya waalido waxa ku dadaashaa rag iyo dumarba intiina fadhida iyo intiina maqanayba gaadhsiiyo caruurtiina inaa ku dadaashaan
سيأي أنه قضان كوي إلهي سبحانه وتعالى كدقي إنو كوانفعو أدور نول يا أدور نتابينو كوانفعو أروتو وشيك قول رسول كينو صلى الله عليه وسلم إنو شيكي ويدي أدقو نول والدو يا أدقو نتابا إلمها أقو كوانفعيا أو كوان فعيا أو كوسو دعين يا دي قادن تيو دعدي سيبا كوسو قاري سقف هي إيل ككوجي مريسا. And I think deep in my heart, القرآن takes the first position in Somaliland. Why has it taken the first position? It's teaching both things that will help you in the world, and it's teaching the Quran. There's no school that puts much emphasis on the Quran, unlike, as the name says, Umul Quran boarding school. Waxa soo qaadaya gabay aan tacliinta ka tiriyay xilli aan arday ahaa oo waxbarashada ka waramaya. Gabayga waxaan isku dayi doonaa waliba inaan faaqido oo faahfaahiyo oo aan feeniyo. Dalil iyo daliil. ماسدي دلوعي يراني رقبا ديديا تيو الله هاي دوحي يميساني ندالا قيبانا هاي كل كي لو دربان تومايا كل كي دورنان تهي اي دالب تهي اي دلب تلو ييلين كل كاسو نين دوري دوبها كغد ديان شاي دا ادا قباي دوقي آبا هاي با دلين شروي ودوبي دا سيدي بارقبكا يان ديگم ليا انتا سوا عرر تا ان هدي قراري ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray xafladdaasi xildhibaan Siciid Sokeeye oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu noogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah inuu yahay mid xaggiisa ka ahaaday oo aanu hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhinaciisa bidix iyo midigtiisa iyo dushiisa midna aanu ku imanin wax la yidhaahdo baadil. Kitaabka Qur'aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey ayaa madrasadeenan loogu magac daray Umul Qur'aan. Ani meeshii hooyada u ahayd barashada Qur'aanka. برشيد القرآن كو وشيغا مركا او بيردغو قلبي وقفك مسلم كا ونقونا يو بيدغوتا واجب كي إلهي هو أبو ري يو إلهي سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني عبادة داس إلهي أين عابدين waxa ay dhamaan koobsanaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaliya caabudno aynan cid la caabudin inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka qaadana amarka oo aynan cid qeyrki ahayn ka qaadanin inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala yeelo amradiisa oo aynu ku dayano cidii uu inayna ku dayda oo ugu horeeyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam walakum fi rasuulillaahi uswatun xasana. Intaas oo shay haddaynu isku darsano qofku wuxuu si wanaagsan uga soo baxayaa sababtii rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray. Kamaalkaana ma gaari karo ilaa iyo qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camiray qalbigiisa dikrallaahi subxaanahu wa tacaala oo amaxay الامتثال بأوامر الله والاجتناب بالنواهي إن الله يماضه أو سمي وحي ربي أمري كان فقاده وحي ربي سبحانه وتعالى كالرابي مركا سور نغولي يقف مركا تغي وحانا هالكا سي شهادو يكي لغو كدو سيي أرضي دي متيساتي ربي لاحمد ديرية تلفشن كسي بي اي مغالا دهر جيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي
adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanaayo hadal bagam hagar li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121